ognahay filla soomaaliyana inay ku howlan tahay aruursiga ciidanka dallacsiinta saraakiil iyo u diyaargarowga marxaladda soo socota. Waxaan kaloo ognahay oo dadka soomaaliyeedna ay ogyihiin in filla soomaaliya ay ku howlan tahay in la baajiyo shirka wadatashiga qaran ee loo asteeyey ama loo muddeeyey in lagu saxo geeddi-socodka doorashooyinka, ama inay baajiyaan ama inay fashiliyaan natiijada shirka. Markay istaa dhacdane, loo noqdo hadalkii uu sheegay guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Maxamed Mursal ee ah baarlamaanka in la shiriyo, ra-iisul wasaarahana lagu eedeeyo inuu ku fashilmay doorashadii inuu qabto iyo xilkeedii, halkaana uu farmaajo isagoo sharci la'aan hal sano xafiiska ku joogay, canshuurta dalka iyo ciidanka dalka iyo awoodda dalkana sharci darro hadda ugu fadhiyo, uu ku doonayo inuu halkaas ku sameeyo inqilaabkii wejigii labaad ee inqilaabka halkaas uu ka abaabulo. Waxaan uga digaynaa madaxweynaha muddo xileedkiisa dhammaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka ee ku caanbaxay inuu dibandaabyada Farmaajo mar kasta qayb ka noqdo, iyo dowlad goboleedyada og ama kuwa aan ogeyn. Waxaa laga yaabaa qaarkood ficilada ay sameynayaan iyagoon ogeyn inay isaga u danaynayaan, qaarnaba ay og yihiin, iyo dadka Soomaaliyeed ee stakeholderiska ah ama siyaasadda ku lugta leh qayb kasta ay yihiinba, in arrintaas laga digtoonaado. Waan ku celinayaa 10 jeer hore waa u sheegay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo doorasho si nadiifa loogu tartamayo intuu xilka hayeyna weligiis dalka kama dhicin, intii hadda uu doorashada bilaabatayna ma dhicin, mana doonayo inay dhacdo. Laakiin hadalka afgobaasiga ah ee idaacadda maanta noo soo mariyey ee uu doonayo doorasho xalaala oo wanaagsan oo dadku u siman yihiin, waxaa lagu magacaabaa koro ka dhaylatiir oo hintii xaaskaa la yidhaahdaa. Risaaladiisa ama fariintiisa dhabta ah wuxuu u soo dhiibay Maxamed Mursal, dadka Soomaaliyeedna way soo dhaafeen inuu dagi karo, sababtoo ah intaasoo jeer ayuu isku maskiiniyey, daacad isaga dhigay, uuna lahaa nin daacadaan ahay, dalkaan u roonahay, mar kastana wuxuu caado u ah inuu dad kale ka soo dhex hadlo. Marka uu leeyahay heshiiska Sebtembar waa laga fakeray, 17-kii Sebtembar waa laga fakeray, waa aad baa looga baaraandegay, isaga unbaa baarlamaanka isagoo ka khudbeynaya yidhi heshiiskan waxaa soo qortay madaxweyne ka mid ah madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada. Marka maalinba dantiisa siday tahay ayuu u dhigayaa, wax ka jirana ma lah. Fariinta rasmiga ah ee maanta uuna soo gaarsiiyeyna wuxuu soo marsiiyey guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka, isagu runtii ra-iisul wasaarihii horena si sharci darraa ku riday. Wax kasta oo sharci darraa oo Farmaajo sameynayana ku lug leh, markii mooshinka laga keenay Farmaajo sharcigaana diiday oo markuu ka soo cararay ku noqday dibandaabyadaas ay Farmaajo isaga wadaan, waxaan uga digaynaa ra-iisul wasaare Rooble arrintaas inuu ka foojignaado oo aan lagu gaadin sidii hadda ka hor loo gaaday ra-iisul wasaarayaashii isaga ka horreeyey. Midda kale, waxaan uga digaynaa dowlad goboleedyada, walaalayaalow, maanta mas-uuliyadda haysiin dalkan xilaa inka saaran hay-adda fulinta ah ee sharciga ah ee maanta dalka ka jirta mandate-ka haysta waa idinka. War kuwiina Farmaajo la shaqeeyow, maanta waa maalin tabar aad leedihiin. Waxaa imaan doonto maalin aadan tabar lahayn laakiin tala ah haysaan, laakiin maanta waxaa muuqata inaad tabar leedihiin laakiin tala aad haynin. Farmaajo iyo kooxda yar ee filla Soomaaliya kula xareysan ee dibindaabyada iyo shirqoolka iyo fidna dalka inuu galo ka shaqaynaysa, ka waantooba. Dadaad matashaan, deegaanaad matashaan, Soomaaliyaad matashaan, wax u qalma dadkaas iyo deegaankaas iyo Soomaali soo qaada. Maalin aan maanta ahayn idinkoo shallaayaya oo ninkaas ficilkiisa ka shallaayaya iyo waxa uu sameynayo, haddaad ogtihiin, haddaad ogeyna, imaan doontaa. Shacabka Soomaaliyeed dhammaantood waxaan ugu baaqaynaa inay baraarugsanaadaan oo indhaha ay kala furaan. Ilaahayna waxaan u rajaynayaa dalka inuu ka samata bixiyo shirqoolka iyo makriga iyo xumaanta oo ninkaas iyo kooxdiisa ay la maagan yihiin. Waxaan rajaynayaa in haddaan foojiganahay aan iska celi doono shartiisa, laakiin annagoo kala daadsan inuu nagaado maaha. Waxaan ugu baaqayaa saraakiisha ciidanka xoogga dalka iyo qeybaha kala duwan ee ciidanka intaba in ay ka shaqeeyaan danta qaranka iyo midda dastuurka ah.
مسؤوليه امنيه هي دورشده وحي سارنت هي حكومه او هجاميه رئيس الوزراء هكو كتسو مننا قرادها بنتها او فرماجه ان سينيو او بلقاديده او ني سمينيو دنياراتيين مستقبل له كفو جنااده ديبن دابيد نكاس او ودو ددك سوماليه مركل وحان او باقيا اني ارنتاس كفو جنادادان او اين او ديار غروبان runtii marxalad adag ayaa soo socoto in ilaahay naga samayn tabixiyo dhamaanteena aan ahaano ku diyaarsan wasalaamu calaykum wa rahmatu qabto banaanka la keeno halka lama jiro wax kasta dad akhris ma dhageysanay dastuurku wa dhageysan waayo waxa meelaha laga sheegay mudu musharaxiinta iyo hebel asaan dhahay iyo inta wax laga bedelo iyo waxaas shaqadiisa ma aha nik meeshan mudu xileedkiisi wuu dhamaaday gacanta in laga qabto banaanka la keeno ilaahay banaanka joogorta intu meesha joogada badaya wuxuu yiraa la yiri door meel ku jirto hal xaba laga siiyo ma jirto idinkan ma jiifanaysiin asagu og yahay inuu soo noqonayn wuu og yahay in mar labaad la doornayn